KNN. Koonkan aadmiga jooga qof kasta kurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan. Hadii aad kululaato hal boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan. Wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soo min dhageyste dadku waa kalamaan. Intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan. Aryaanaha kalamaan dad bay meeli buqta. Bukta dad bay meeli bukta bukta dad bay meeli bukta aan barane no kalabaro bayaanu adee wa booli cunaha belowiya tuuga ogayay tubti miyay ka bukaan qaraxa bugleeya miyay ka bukaan bambada la tuura miyay ka bukaan dadka la bireeya miyay ka bukaan belada dhacaysa miyay ka bukaan maxay ahayd balanteenu maxay ahayd balanteenu waxay ahayd dhismaha burburaya anaa bixinaya qofkii la bireeyo anaa bixinaya qofkii qarax baa jaana bilad siini waana la isaga baxay warsaas maheena waxay ahayd kii naga bayra hay naga baxo dadka bixinaya hay naga baxo loomaba baahna hay naga baxo warheedna waxaan idin idi umad kala duday kala durugtayo damac iyo qabiil aan tan wahayn lagu kala dilo taatuun qaxiyo silac iyo darxumo la dayaysano minicdaadsanba isu soo duniyo dawaad naga rabtee dabaadiga hariyo daafaca sharciga war sharciga aseegays mar dhowg soo gaariya shirweynihii garsoorkana maanta la furay war mar dambe ma toritoro laadaya war afayeenkii hore goolka banaadir guri waa haystay markii toritoro lagu dacwey ilkuhu ku soo qabtay ilka oo sheekadaas shib shiixan sheegnaha markaas waryaad bayna ka sheegnaxana facebook waa lagu dacweeyey toritoro looma dacwoone war boostii ka dhanka markii sheertu ku badatay oo caliyara facebook indhaha ugu shitay oo qaashay kanu cadil cana soo maqadeynin miya war muxuu ku qadaya wixii cabdiqani ah cunay waraan dhacan laga daayo warka kale war weyn baa jira maanta warartaas weyno biyuhu galeenan rabnaa intay ku taala war ingiriiska ku taala naga dhageysho warka degdegine haye shir badroolka Soomaaliya looga hadlayaa London ka furmay haye mucaaradku waxay leeyihiin badroolka Soomaaliya lagu xaraashayaa meesha muhaafidkuna waxay leeyihiin xogaha laga hayo shidaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigayaa meesha ee hadda wax la kala gadanayo iyo wax la xaraashayo midna ma jiraan haye marka rungu suga waxaan u baahanahay inaan caalamka tusno inaan haysana qeyraad loo baahan yahay tartan ay u soo galaan maalgelintooda ra'iisul wasaaraha waa maasan tahay wadooyinka noo fur war wadooyinka hadii lagu furo ma soo marsii rabtaa I'm coming Muqdisho from all the children don't worry be happy be attention dahab gudsan in the four bus burn all together I'm coming from America war ay li bayda uma gulgulo hayta America may ku waydiya yoos yes and ingiliyana ana aad iyo baal u jeeda America naba u ordima wara dha America wa soconana dhageysta geel jira adeerkiis ka dhigay jaran balaayaha qurba joog ducaysanina waa taliyihiisi xafiiskina masuulkii qabsaday ku raba u dhiibiya markaas uu weydiinayaa qaabka loo furo ana waan u sheegayaa laysma xasido hormar baana lagu gaarayaa sayna dhahayeen qaran dumis maxaan kala hadlaa waa sidoo kale saaba ku xumaayno qabka shaqo uma raadiyo aryaadaha kanu minow shaqo rabo suudo soo gashalahay madaxana waa soo xiiralahay degan sadda yaa haw xiiraati maba kuma yaalane madaxweynaha hore ee xasan sheekh beledweyne u tagay reer abti ali doo ku wardiisay naga shibna ducadaada ma qaane ciidamadii dawladdana waxa la yiri agtiisa ma roogsa kartiin muga waxaan la yaabanahay madaxweynaha abnigiisa ayaa masuul ka ah hadii la yiri ciidamadii ma agtagi kartiin hadii madaxweynaha hore abni waayo madaxdii dambana abni heli mays bawe weyn adan wuxuu yiri mashquul baan ahay aniga leema soo booqan karo waraadha madaxweynuhu ma aanu sanaa maxaa laga soo booqanay baa ma aanu sanaa waa ka caafimaad badan yahay ismihi wasiiradu ku mashquul san yahay war ma ahan war ma haysana waa madaxweyne xaaf ninka yiri gaal kacayo cid aan wasiirta maaliyadda Saciid Siyaad ahayn canshuur kama qaadi karto horta gaal kacayo xaal lagu gadaa canshuur la qaado ma xumee war dukaankii faa iska dhig isaga labatan canshuur lagu fado hay wariyaa gaal kacayo ka qeyraad badan wabigii yameeska mare war baasaboorkii waayahan laga cabanayay shaqadiisa dubay u bilaabatay shimee bilaabatay waxay bilaabatay markii dad badan ay u baahdeen bilaash inuu meel u fadhinin koofi aanu waa huwa arriyaa koofi dadaal kuma yare kala wareega shirkadaha dib u dhac keenay warriyo markaa indhahaada gaduudan arkay waxaan ku soo xasuustay qisada shalay Mombasa ka dhacday masajid aan inkaba ka hadlay Mombasa ku yaala kadibna waa
baa la soo qabtay ninkii kaba haday kabihii keen baa la yiri waashii sanaayo waa gatay buu yiri kadib saxan weyn laba nafareyno basbaasa ayaa hoosta loo dhigay basbaaska dhammeeya la yiri kabihii waa lagu cafinayaay hadday isagoo indhihii gaduuteen dhigihiina qaca ka baxayo ayuu intuu basbaaskii dhammeeyo iska baxay eebaagoo ninkaas calooshiisa gooryaan waa ku cadaab mudtay kaaga darana basbaas waa dab aan biyo qaboojinayn wariya basbaas gaalka ayuu maka baha walaal dariska ka dheegdeni in sheegase aryaadhaha beele ciidana la siiyaa la yiri canshuurta ilaaliya saa wax u jiraan awal maasaga canshuurta ilaalin la ciidan baa ilaalin layay canshuurta waa tan la ilaalinaye muwaadinka laga qaadayo ma amnigiisa la ilaalisho warbeele waxuu yidhi caalamku inuuna aaminaa rabnaa arrintaasna muwaadinku ma xira war maalle haddii la ilaalinaya maskiin yaa u maqan war madwiinagii lafta garaahaayoona ra'iisul wasaare kayru kulumen obowrooba unu mardhow inuu la hadeeya oo ka aale ma is warsashin leh hooba la hadhii biyo iskuma miirido doone bibiti gadado doone mismeelitiisa kanagado doontalow ayog miswasiira ku weel doonan warqadara la geynaa hadii la doono war xasan daahirba guri weyn u degay ama la dow ayaa maalinka tabamur iyo khayraad ila timaadina maanta kadib waxa agtayda baada waa eedi doonya war muranka iyo ismaandaafku waa meheradeenni war aniga macluulka hadirin waa ka yaryahay war yaa mashquulka bara maro daaftana war yaa sharciga igala soo muranka ku jirtin iga taga allah idin naxariiste